Soomaaliyeed ee muslimka ku guuleystay 180 Kongreska ilaan waxaan u arkaa inay tahay guul soo hoytay dhamaan umada Soomaaliyeed iyo waliba guud ahaan umada muslimiinta meel walba ay joogaan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxayna muujinaysaa horumarka iyo maaragtay ay gaari karaan gabdhaha Soomaaliyeed kooxdaas walaasheena oo ka guuleysatay maaragtay kongareska Mareykanka boqolkiiba boqol aad aan ugu faraxsannahay ayadana waxaan ka rabnaa annaga inay maaragtay inta soomaalinimo sheegato ama muslim ah inay iyadana ay garab istaagto